weli raadiyuhu waxa uu laf dhabar u yahay baahinta wararka iyo gaarsiinta xogta meelaha fogfog. Halkan waxaa ka socda diyaarinta warkii maalinlaha ahaa ee idaacaddu baahin jirtay. Qodob akhriyaal ayaa safan stuudiyaha raadiyaha Shabeelle gudihiisa. Waa xilligii warka. خلاف سوكر دحجر هجانك حركة على الشباب بدحونها الصومالية أم مقدشة وقفت قال الشركة سن الله أهجر سوكر ضلكا محمود صافي سنة وورصو صارك ترسن راديها الشبيلة وحقوق بأن دور كرادي هو ليهي مد كحو جن جدها الصومالية دقيستيا شمرك الله فرو وحدريم يساب برنامج كاس حتى مرك أوكب حال ساعة الله بس عقدم بيسا إنت لفنا ذو أيدات كس إستبجوجا يوصوا وعيان مرك آد بوحو جن يهاي رنتي ويجرتا إن dunidan digitalka ah ay waxyaabo badan soo kordheen sida social media oo kale haddana inta badan wararka social media dadku ay ka daalacadaan kalsooni badan kuma qabaan waxay jecel yihiin inay dib ugu laabtaan idaacadaha oo ay dhageystaan maxamed amin cadu oo kamid ah wariyasha soomaaliyeed ayaa sheegay in raadiyaha soomaaliya uu soo maray xilli isaga un la dhageysan jiray uuna ahaa isha kaliya ee lagala socon jiray waxa ka dhaca dunida raadiyaha soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho aniga waxaan kasoo shaqeynayay muddo dheer waa gaar ahaan Shabeelle Radio marka hadan dib u milicsado xusuustii xilligaasi waa sanadihii 2003-04 runtii door weyn buu ku lahaa nolosha dadka Soomaalida gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaan xasuustaa xilligaasi tusaale ahaan 2003 dhacdo weyn oo dunida ka dhacday oo dagaalkii Ciiraaq ayaa bilowday dadka Muqdisho dhan iyo meelaha idaacad gaar jirtay waxay si aad ah ula socdeen Shabeelle xagga nabadgelyadan marka la fiiriyo raadiyaha dadku wuxuu ahaa udub dhexaad nolol maalmeedkooda caadiga ah oo waxaan arki jiray dad nala soo xiriira oo dhahaya xaaladda magaalada waxaan kala soconaa raadiyaha oo isagan dhageysanaa tusaale ahaan hadday wada xirantay hadday ciidan meel isku qabteen beriga waxaa jira hoggaamiye kooxeedyo marka jiheeyaha xagga dadkana waa ay ahaayeen raadiyaha marka doorka raadiyaha waa mid aad u weyn aan la dhayalsan karin magacaygu waa Fairuz Jeelle Xuseen waxaan ka howlgalaa Shabeelle TV aan raadiyo waxaan u badanahay raadiyaha ee Shabeelle waa hubigeyga waan ka shaqeeyaa in idaacadda Shabeelle maanta waxay ku asteysan tahay 13ka Febraayo waa maalinta raadiyaha adduunka saaxiibada ka shaqeeya raadiyasha waxaan leeyahay hambalyo agaasimaha raadiyo Himilo Ismaaciil Maxamed Samatar ayaa tilmaam ka bixinayay in raadiyaha Soomaali ay haysato caqabad laba dhinac ah kuwaas oo kala ah shaqaalaha iyo maaliyadda ama han noqoto shaqaalihii oo hoos u dhacay oo u batay dhanka iyo meediyaha ama social media ama maxaa la yiraahdaa dakhli ahaan inuu hoos u dhaco markii dakhli laga hadlayo warbaahinada qaar waxay ku tiirsan yihiin waxa ka yimaada dadka dhageysta jeebkooda waxa ku jira dhanka marka laga fiiriyo maaliyad ahaan waa laga yaabaa hoos u dhac in raadiyaha laga dareemo oo warbaahinadii ku xirnaa jiray ganacsiga ama waxa ay warbaahinta tabiiso dhaqaalaha ka soo gala in warbaahintii muuqaalka ama maqliy muuqaalkii iswatay ahayd inay ka badato oo ay dhanka looga bato waa laga yaabaa wariye maxamed amiin cadow ayaa rumaysan in haatan raadiyuhu noqday mid hoos uga dhacay sidii uu ahaa xilli hore maadaama baraha bulshadu haatan si xoogan ay u isticmaalaan soomaalidu hase yeeshee waqtigan dambe waxa ay mid social media oo facebook ugu weyn yahay marka isbeddel waa uu yimid oo hadda waxaana sidoo kale social media ha la kowsaday smartphones telefoonada casriga ah oo dadka inta badan ay kala socdaan akhbaaraadka oo isku dhaafiyo laakiin waxa xaqiiqa ah in doorka raadiyaha uu iminka hoos u dhacay marka la barbar dhigo bilowgii sanadka 2000 waa 2003-04-07 maalinta caalamiga ah ee raadiyaha adduunka ayaa loo asteeyay 13ka Febraayo maanta oo kale dunida meelo badan oo kamid ayaa laga xusayaa raadiyaha ayaa ah aalad fudud yar oo meel kasta laga heli karo fariimihiisa si degdeg ku gaarsiin karo meel kasta caalamka ah iyo gudaha Soomaaliya. Markii ugu horeysay qaramada midoobe ayaa ku dhawaaqday maanta oo kale sanadka 2011 in loo dabaaldego maalinta raadiyaha adduunka. Dad badan oo raadiyaha ka shaqeeya ayaa maanta waxay u arkayaan Janis iyagoo isku marinaya hawada hambalyo maadaama ay yihiin dadka gaarsiiya fariimaha meel aysan gaari karin. Maxamed Ciise Koona, Shabeelle TV, Muqdisho.